dab xoogan ayaa habeennimadii xalay abaara 2:00 habeenimo oo goow qabsaday meherada ganacsi oo ku yaala bartamaha suuqa magaalada Burco gaar ahaan agagaarka saldhiga dhexe magaalada Burco waxaana gabi ahaanba halkaasi ku shufbeelay agabkii hoos yaalay meheradihii ganacsi ee dabkaas qabsaday dabkan ayaa ka dhashay sida ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatadii ay hantidoodu halkaasi ku baabaaday shoorka kacay leedhka waxaana xusid gaar ah mudan ciidamada ammaanka gobolka Togdheer mas'uuliyiinta gobolka iyo dabdamiska dawladda hoose degmada Burco kuwaas oo isla markiiba gurmad degdeg ah la soo gaadhay meheradahaasi ganacsi nasiib wanaag waa ay ku guuleysteen inay damiyaan dabkii halkaasi ka kacay laakiin waa ay taari kari waayeen in ay badbaadiyaan agabkii hoos yaalay qaar ka mid ah meheradihii ganacsi ee dabkani qabsaday isla markii aanu gaadhnay goobtaas dabku ka kacay ayaa waxaan halkaasi kula kulanay Cabdirashiid Maxamed Axmed waxaanu noo sheegay inaanay haba yaraatee jirin hantidiisi wax uga badbaaday intii hoos taalay meherada ganacsi halkaasi ku shufbeeshay oo degan magaalada Burco oo ah mulkiili macmaalaha nasiib snack barana ice cream Burco oo xalay abaar 2:00 minuut ku qabsaday gabi ahaan oo dabkaasi daadiyay meheradii iyo meherada kale oo dhow nasiib snack barana ice cream Burco gabi ahaan wax ka baxay ma jiraan hantidii taalay dhammaan qaabkan bushqayn oo dhan dhammaan waxa gaadhay gurbur xoog leh waxaan dhaleeca u soo jeedinaynaa shirkadaha leedka oo aan gabigooduba shaqaynayn sidii ay isugu qorsameen labada habeenimo ayaa dadka dabku qabsanaya dabdabis male waa dhigmiirato shilin haday kugu yeeshaan leedka waa laga jaraya cuqubada dadku waxa ay ku dhacday oo dhibaatada ugu weyn keenay shirkadaha leedka way ayaa ka koowa mar labaad waxa weeyaan malaha dadkii ganacsatada ahana ma hayaan dabdabis dhibaatada labaad taas si kastaba ha ahaatee ilaa hadda ayaan la ogeyn inta uu leeyahay xaddiga hantida ah ee ku shufeelay meheradahaasi ganacsi waa barwaaqo aadan Maxamed shabakada caalamiga Odweyne News magaalada Burco.